هيئة UNFPA هي مقالة المقدشة وحاي وقيب قشي مالين تعالمي قاهي ومنسوينك أدونك وكوبيغن شانت بشمي سند والبايا الحساء وحنا مناسبة دا همانتا هالكوليق وها ومنسادو وحال مهم واحس بدل كعملة دا هيئة UNFPA وحكومة تلي مناسبة دا حاو عبدالله علمي وآه وقابل سنها هرمرين تاحر فدها ومنسوينك سوماليا hay'adda UNFPA ayaa waxa ay dawladda Soomaaliya ka caawisaa horumarinta caafimaadka gaar ahaan umulsooyinka waxa ka qayb galay munaasabada masuuliyiin ka socotay hay'adda UNFPA kaadirinta caafimaadka dalka xilibaano ka tirsan labada aqal wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale Xaawa Cabdullaahi Cilmi oo ah u qabilsanaha horumarinta xirfada umulsooyinka ayaa ka hadashay goobta UNFPA waa hay'ad aad uga taageerta dowladda Soomaaliya ee horumarinta iyo tababarida umulsooyin tayo leh si ay bulshada ugu adeegaan. Anagu hadafkeena uu yahay inaan qayb ka qaadano oo dowladda aan ka taageerno dhimashada ku timaada hooyada dhallaanka iyo sidii daryeelka caafimaadka hooyada aad loogu caawin lahaa oo kor loogu qaadin lahaa. Munaasabadda waxa soo agaasimay ururka umulsooyinka Soomaaliyeed oo nagu casuumay oo kala soo qayb galnay aad ugu faraxsanahay. Qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa dhankooda hadalka qaatay. Umulsooyin magac umulisa ma aha, ani umulisaan I just for name ma aha. Umulisadu waa inay competent tahay, shaqada umulisada laga rabo inay qaban karto, hooyo kasto inay saacidi karto, professional ay tahay, respectful ay tahay, oo ayna hooyada respectful u tahay oo ay ixtiraamto, laana hooyadan waa hooyadaayo kale. Hooyadan gabar adiga kula mid ahay dhashay oo ay jeceshahay, gabadhaasna hooyadeedu way jeceshahay. Rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahadceliyo umulisa kasta oo Soomaaliyeed una hambalyeeyo wixii ku saabsanaa qiimaha iyo macnaha ay leedahay umulisada Suugaanana loogu sheegay tixda maamaxliima ay kusoo gabagabaysa ayaana muhiim ahayd. Marka waxay rabaa inaan dhanka caafimaadka u leexdo, maxay caafimaadka amaanaanka caafimaad health systemska uga dhigan yihiin umulisada 2012 iyo 2024 farqi weyn u dhaxeeyo. Wax badan ayaa hirgelay Ilaahay mahadiis, nambar badan ayaan kor u soo kacnay oo waxaa laga yaabaa inay rajo badan ay nasiib badan yeesheen oo hooyo badan asbaab basiid ay u dhimin jirtay inay u dhinto. Weli waa u dhintaan hooyooyinka, weli waa la umul raacdaa magaalada Muqdisho aa lagu umul raacdaa. Mushkiladana ma aha keliya umuliso iyo umuliso helid la-aan, ee weli waxaa wax ka jira hanaankeena caafimaad, hanaanka raadsashada health seeking behavior wax la dhaho. Baaq wasaaradda caafimaadka, waxaan u dirayaa baaq ururada bulshada. Umuliso waxay u baahan tahay in la isgarab taago. Umuliso ma shaqayn karta haddaan la isgarab taagin. Umulisooyinka waxay u baahan yihiin ayaga shaqo ahaan xataa joogto training joogto inay helaan, agabkii ay ku shaqayn lahaayeen inay helaan, meelihii ay tegi lahaayeen inay tagi karaan. Marka in ay jirto isgarab taag oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda guud ahaan, inaan la dhihin Somali Medical Somali Midwifery Association inaan la dhihin keligoodaa shaqo qabana. Ugu dambeyn, xildhibaan dahabo Suusu Aamina Xasan Cali oo ah kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xaqulisaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan ayaa soo xiray madasha iyagoona hambalyo u diray guud ahaan umulsooyinka adduunka. qof masaakiin oo nolol maalmeedka xataa heli kara ama suuqa ka xamaawato biru cunuga xanuunsan mise ayada xanuunsana xaamile ah, oxygen ku xiran ambalaas oxygen lehna laguma bixi karo la yidhi intay aadaysaa cid uma xamalo ilaahay ahayn. Halka wasaaradda caafimaadka hay'addan iyo inta masuna wax garantabo hoomay buuxa ambalaasii beledkan markii wax dhacaan dab hadoo ka caamqaa qarax dhaco isbursahayaan, laakiin qoftaas oo kale u baahan iyadana in la ogaado. Umulisada waa badbaadiso, umulisada waa hooyo, hooyada iyo dhallaanka kala badbaadinta. Ilaaha wax badbaadiye umulisooyinka shaqada ay hayaan haddii lagu maamuusi lahaa.
وحي المضيهن إن بلاد الوحرة ومولسة كستا إن سنة والبلا أبا المريء وبلاد الوحرة إيه مضيهن ومولسوين كسيدة هذا الرواية اللي قجل آيه وقبرنا فتهاد بيها الإحضاء إنه يقول run ahaantii dadaalada socda oo waajibaad ka saaran ay ku gudanayaan kaamanka barakacyaasha ay tagaan degmo iyo tuulo meel kasta meel aan nabad ka jirin meel nabad ka jirto way tagaan insha Allah waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo baleena dhamaan muxuu aha ubrisooyinka adduunka kuwa Afrika kuwa Aasiya kuwa Carabta iyo gaar ahaan kuweena Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo maalinta waa maalin loo asteeyay ujeedadana maxay tahay inaan is wacyi gelino oo aan maxay ahayd waxaan qabanayna xageen joognaa inaan dhigi karno xageen taaganahay meeshii la rabay ma joognaa ma ka hooseynaa ma u dhownahay 2030 waxaan laga rabaa morbidity mortality rate inaan yareyno nimcan fidin ardo fi somali cable tv مقدشو وافي وابليكيشن عصري واسيفو تطوغا مامورن كرتو اديك دي مالي ديد سيدا سهل سهل اي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانقيقا اي اديك اسكارسين توكو سهل ايا انا الصومالي قيمة جبنكو سوغا كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالكا يدافها دوني دا كالسو ديك بلاي ستور اما بي ستور وافي اسكو حراها غرب جوكتا اي غران جوكتا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سوياهي 20 ميجابايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة